wax ayaan rabaa inaan kuu sheego. Waan ku jeclahay sida xidiguhu u jecel yihiin dayaxa, hooyadana u jeceshahay ubadkeeda, shimbirahana ay u jecel yihiin inay duulaan. Baby, waad ogtahay inaanan dhagaysanin qisooyinka jacaylka, waayo qiso walbo jecel waxaa ka qaalisan qisadeena. Waxaan jeclahay laba waqti inaan dhinacaaga joogo. Waqtigaad murugaysan tahay si aan farxad kuu siiyo, waqtigaad faraxsan tahay si aan murugta kaaga ilaaliyo. Waxaa isku dareen noqdo qalbiyadeena, taasoo ay jirin cid kala dheerayn karta. Ma baahni sawir aad leedahay inaan ku dhajiyo darbiyada qolkayga, waayo waxaad ku nooshahay aniga qalbigayga. Way adag tahay inaad hesho qof si dhab ah kuu jeclaanayo ama ka dheeraynayo aniga jacaylka aan kuu qabo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad adiga tahay jacaylkayga. Waayo waxaan ogahay inuusan nusqaamaynin jacaylkaad adiga ii qabto. Jacaylka lama cabiri karo sida shay walbaad soo iibsanaysid loo cabiro, kaliya waa dareen. Ma jiro dunidan wax iigu qaalisan aan ka ahayn jacaylkaaga. Xataa hadday ku guuldareystaan qalbiyada jacaylka, dayaxna uu diido inuu ifiyo dunidan, aniga ayaan ogolaanaynin inaad ka dheeraato agteyda. Markasta aniga ayaa taagan garabkaada si aad u ahaato dunidan qofka ugu farxadda badan. intaanada nolosheeda ku soo biirin ka hor waxaan qoray buugaag aad u badan, balse waa buug ka qiimo badan buugan ku qoray adiga jacaylkaaga. haddaan ku dhaho maalin walba waan ku jeclahay, aana kuu soo diro fariimo aad u badan, maahan mid adiga kugu filan, waayo jacaylkaan kuu qabo maaha mid afka laga cadeyn karo. waxaan kuu hibeeyey nafsadeyda, waxaan xabsi kaaga dhigay qalbigayga si aadan weligeeda ugu bixin.